madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad weyn oo lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada adduunka. Wariyeena Faisal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Munaasabadan oo aadna sirsaraa loo soo gaasimeeyay markana ku qotantay xuska maalinta dunidu aqoonsatay inay tahay maalinta dhalinyarada ee 12ka bisha Abriil, walow xilligan Soomaaliland gudaheeda dib loogu riixay maanta ku beegan 14ka bisha Abriil sababna xidhiidh dabaldegii xuskii maalmihii farxadda weynaa ee Ciid al-Adha awgeed. Munaasabadan oo soo qaban qaabisay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda u qaabisan dhanka dhalinyarada oo gacan dheeriyay kala saayidaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah wada shaqaynta dawladeed ee dhankooda u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada ayaa xil hore Osaka ka bilaabantay halkan oo hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa. Waxaana wada jir uga soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland aana ku simaha madaxweynaha xubna ka mid ah golaha wasiirada saraakiil iyo sidoo kale madax ka socota hay'adaha caalamiga ah kuwa maxalliga ah dhankooda u dhaqdhaqaaqa arrimaha la xidhiidha kobcinta iyo kor u qaadida garaadka daayarta iyo boqolaal daayira oo dhankooda si weyn ugu faraxsan Osaka inay qayb ka noqdaan munaasabadda maalintooda. Ugu horreyn waxa halka ka hadlaysa markana faahfaahin ka bixiya ahmiyadda gaaraneed ee munaasabaddan iyo xuskeedu leeyahay. Cabdillaahi Xasan gudoomiyahay addaha Yokuu isido kala Khalid Ali Ahmed waa gudoomiye ku xigeenka dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo iyo masuulin kale oo dhankooda ka socday ay adda Waybir oo dhamaantood ka mid ah hay'adaha dhankooda u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada isla markaana si weyn gacan ugu siiyay xukuumadda qarsoomida kulankan iyo qaban qaabadiisa. Munaasabadan waxa soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyadoo markaa kaashanaysa hay'adaha Oxfam, hay'adaha Fayoko, hay'adda Sonyo, Waybir iyo hay'ado kale oo badan. Haddaba ujeedada guud ee laga leeyahay munaasabadan ayaa ah in lagu dhiirigeliyo maalinta oo kale dhalinta Soomaaliland ee halabuurka sameeyay 17 sanadood maalintii la aasaasay dalada heer qaran ee Sonyo waxaa laga joogaa 17 sanadood. Sidaa daraadeed mishanka ama jiritaanka guud ee daladu waxa weeyaan garab istaaga kobcinta iyo kaalmeynta dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa kaloo aanu ka shaqaynaa in dhalinyarta lagu tababaro oo la siiyo habka hoggaaminta bini'aadamka ama in la sameeyo improvement of young leadership. Dhankooda waxay iguna halkaa ka tiidiyo khudbada kala duwan oo si weyn ula dhaceen dhalinyaradii tirada badnayd ee kasoo qayb galay munaasabadda iyo mas-uuliyiintii kale goobjooga ku ahaa. Dhalinyarada dhankooda horumarka gaaray shaqooyinkii sidoo kale xirfadaha ay soo barteen. Alxamdulillah, 15 sano kadib 2017 waxaan dhameeyay waxbarashadayda degree-gayga koowaad oo runtiina alxamdulillah ku faraxsanahay inaan noqday inaan ugu horeystay ee jaamacadda Hargeysa degree electrical engineering ka qaadatay. 15 guu ka hor bay high school-kii aan waxbarashada bilaabay ee Zaasiga ay rasheegay Axmed Kayse ee baadiyaha ka soo bilaabantay. Imika waxaan ahay markaas maamulaha rugta kutubta Bilbira iyo macallin dugsiga sare ee Bilbira wax ka dhiga. Waxaa xusid gaar ah mudan isla markaana si weyn u soo jeetay ka qaybgalayaashii munaasabadda kadib markii madasha lagu soo dhaweeyay dhalinyaro dhankooda naafaka dhanka maqalka kuwaas oo soo bandhigay aqoontooda iyo xirfadda ay leeyihiin. Agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo sidoo kale shaqo gelinta arrimaha bulshada oo ka mid ah mas-uuliyiinta da'da yar ee xilligan xilalka haya xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa dhankooda weedhaha uga tusaaleyna halka uga jeediyay da'yarta. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Maxamed Muuse Diriye, xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan iyo sidoo kale dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Maxamed Mire Boos ayaa hadalka isaga daba maray doorka aan la hilmaami karin ee cududda da'yartu ay ka qaadan karaan horumarka bulsho iyo sidoo kale dadka kooda nool. Laakiin waa idin sii tilmaamaynaa waxaanu idin leenahay maalin rayaal oo ruuxa artiya war waxaad yeelaysaan rag iyo dumarba kuwa waxaa suulinaya noqda kuwa odayaasha ruuxa koofiyadda iska soo qaadanaya caytamaya waxay doonaan ku hadlaayo koojinaya noqda kuwa asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo dalka lagu hago abuuraya noqda oo u diyaar garooba kow inaa cilmi baaris ku samaysaan wixii ay qabyaalada kaga bixi lahayd. Laba, inaynu cilmi baaris ku samayno wixii aynu khayraadkeena kula soo bixi lahayn aqoonta yar. Saddex, waxa cilmi baaris ku samaysaan sidii aynu itiraaf ku heli lahayn. Waa uu sheegaynaa dawladda oo keliya mas-uul kama aha. Kalaa ay tahay nabadgelyo xumada tay dhacdo
waxbana la baran maayo meel alla meel loo naga ciyaara ma jirto. Waxaan isugu goorminayaa inaa waxa inti aad ka fogaakartaa ka fogaataan inta aad muujisaan dadaal. Waxaan kaloo arrin kala hadlayaa dhallinyarada badan ee intaa waxaanu doonaynaa participation of politics. Qaar waxay ku soo galeen indication waa wanaagsan yihiin inay wax sii barbartaan. waana intii munaasabadda socotay halkaa lagu soo bandhigay muuqaalo kala duwan iyo sidoo kale waayada xambaarsan maadiyo qosol si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaashii kuwaasoo dhammaantood ka markhaati kacaya cududa dihin ee da'yarta doorka ay ka qaadan karaan horumarka bulshadooda. cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire saylici madaxweyne ku-xigeenka somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa gunaanadkii munaasabadda si rasmi ah u soo abmeeray isagoona hambalyo u diray guud ahaanba dhallinyarada somaliland. haddii nahay dowladda Soomaaliland maalintan dowladda Soomaaliland qiimo weyn ayay siisay maadaama dhallinyaradu ay tahay xuduudda iyo tirada ugu badan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. dhallinyaradu waa xoogga keliya ee inta badan qaran wax ka bedela markaad wax akhridaan ee dib ugu noqotaan taariikhda adduunyada waxaa wax ka soo bedeli jiray oo dal meel gaadhsiin jiray waa dhallinyarta waddankaasi leeyahay ama dadkaasi lahaayeen oo isku duuban oo dhinaca wanaagga ah u wada dhaqaaqda. abaalmarina kala duwan ayaa halkaa lagu guddoonsiiyey dhallinyarada dhankooda horumarka ka sameeyey nafahooda waxaana guud ahaan munaasabadda ku soo dhammaatay jawi farxad ay ku dhahan tahay. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Somali Cable, Hargeysa.